Somalia was a fast developing country in the 1980s. In 1991, a civil war erupted, making the country lose its stability. This has made the Somali people vulnerable, especially the rural population. Relief for Africa was established in 2009 to help the most vulnerable communities in Africa. Currently, the drought in Somalia is creating a humanitarian crisis. Relief for Africa is seeking funds to acquire a drilling rig that will dig wells in the affected villages. We appeal to all concerned individuals and non-profit organizations to help in this effort. Unclean water sources cause illness. For many villages, their water is depleted. The following are examples showing the dire need in villages that Relief for Africa is working to help. أرجع واحد على الدون يا بيو وحقو السعودة ملدر أو اسكو شو أنا يو أيو بيك الدون أنا يدور هبين بسيط الحياة براجي حريرات بهذا مريا أو فارق أو سن بيك هلين أو تو الله سعدها راشين كي جحسن كهايا وسارة نجدك كسيعنا لهاين الله صورة. وحنا هذا السوق اللي خبنا. قال هذا سويس. ماشاني وحي هانجر تعال. تلياني جي أيا. مطار ساري عيل بوكا قضي عيل كحنباي سلب حيوية مده حتى اللي جوجل بس انا يعني ما دلني راي قضين وحي قارين تو بدي بيها سوق هذا جرتي وحي تو بدو هو سوق قضن تهي بقول يكوي يتبان متر مركي قضين كدب حرق بي intee dhagax ku xireen ku rideen xarigi biyihi uu tagay waa ceel fudud in biyo laga cabo maalin kastana raad ayaa loogu dhintaa meesha ceelkaas wuxuu u baahan yahay matoor iyo xoogaa la xafaaro halkaas uu saaran jiray matoorku idin muuqanaysa tuubaduna waxay ku jidhaa meeshaan hadda markii la qoday kadib waa duntay waa waxaanu annagu ka shaqeyn karno hadeenu daacadu noqono dhulkaan idin muuqdaana waa dhul ku haboon beeraha hadduu biyo helo dhirtaa idin muuqanaysa caaradkeeda hoose weeye magaaladu hadda kadib wax yar kadib baan tegi doonaa adigu shan daqiiqo kadib waa dhul ku fiican beeraha laakiin aan helin biyo ku filan ceelkaas wuxuu ahaa ceelkii xunbay isla baxay waxaa la dhihi jiray xunbaye ceel aad u biyo badan buu ahaa sida taariikhda lagu hayo odayaalshii waagaa ka cabi jiray ayaa jooga hadda talyaanigii baa qoday wuxuu ceelkaasi sida la sheegay markii la isdaaro kooxadaas oo dhan waxay uga jirta wada biyo marka hadda in laga faa'idaysto u baahan yahay meesha ceelkaasi ku yaalo xubays la yidhaahdana haraad ayaa laga baqaayaa hadda in loogu hoobto biyuhuna 111 mitir bay jiraan toor iyo wixii oo shaqaab u baahan yahay halkaas meesha saaran jiray matoorku halkaasna meesha ceelku ahaa tuubadii baa ku jirta oo xadii
waata idin muuqanaysa dirtaas iyo dooxooyinka markii roob qabto iyo biyo ku filan ay helaan oo saasa looga soo dalxiistaa dad fara badan ayaa yimaada xafladaha lagu dhigaa dadka lagu casimaa riwaayadaha lagu sameeyay jiray marar qayb dadka deegaanka joogana iyadoo ciilkaasi meesha ku yaal waxa cabsi laga qabaa inay raad u hoobtaan magaaladii xambays ayaa la dhameeyay waa meel dadku aad u daran yihiin raad iskoolkii waa kan hadda lama dhigto isagoo aan la gaarin waqtigiisii xarigga la xiri jiray ayaa waxa dhacday ardaydii iyo waalidiintii ayaa raad dartiis joogi waayey waxa waqtigu u saamixi waayey inay sii dhigtaan iskuulka.